شايت مركي أنا عديني أيان حنون صدي حنون كاسينا قف مل بوقا ذي كل دي حنون والحنون صدوب شيدان بالحنون سنة والحنون صدا قرآن أخرس وحكستا مركي ما إن شاء الله بنتاعنا هاي ما يرك عصب إدك ما دبر عيلة تيا وحى ومركي أهو رسي ما أنت كهضلي حالة دي سعف مادة سو شجعين حالة دي سعف ماد ما أنت وعنت هاي سلام مركي أنا أيوة ناقص أنت هاي waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarka magaalada Burco isagoo sidoo kale u mahadnaqay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kibadnayna soo hambalyeeyay aad iyo aad qaarad walba inaga soo hambalyeeyay aad iyo aad aad baan mahadsantihiin waxaan leenahay barakallahu fiikum dhanka kale sayta markii ay martay aan codaynay ayaan hanuunsaday hanuunkaasina قف مل بوقاضي كل دي حنو والحنو صداب شيدان بالحنو سنة والحنو صدا لكن هدا عادي يا بنو عفمت قبا ما إن شاء الله بنتهجنا هاي مل وعن بين مرة سمت قنا عفمت كيجي خاطرتي إيو الدول با ما تخي كقب قات عفمت كيجنا عادي يا بنو مهتمين قرآن أخرس وحكستا مركان ما إن شاء الله بنتهجنا كقب قات عفمت كيجنا عادي يا بنو مهتمين قرآن أخرس وحكستا مركان ما إن شاء الله بنتهجنا هاي دانك كلا dashaqa nasugisa oo maalmaha soo socda wax laga yaabo inaan la wareegno dawladdi hoose oo aanu deemad qaanna muddada alaftay baan ka soo shaqeynay wixii markaa aanu demaka aanu xil wareejina oo noqon doona maalmaha soo socda nahay idinkuna waa mahadsantihiin qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeenaysay gudoomiyihiina wadin soo socda burcoy waxaan idinka rabaa iska garab istaag wada socod wada shaqeyn magaalo jacayl waxaan idinka rabaa inaad maratayeen la shaqeeyaan mataqana maamulkiina degmada iyo gobolka labadaba si ay magaaladeena xun uga daba qabtayno aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu dambeyn waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka kuwii weliba isbeddel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba inaan labadaba u mahadnaqo aan idhaahdo shaqo culus baa inoo taalla oo inuu gacmaha isu qabsano u baahan markay markaan ka imaadno arintana xil wareejintu dhacdana dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqeyn iyo inaan miis wada fadhino ku wada goyno oo aan wada tashanno si daahfuran aan idinla shaqeeyo aad iyo aad baan mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad khudbadda kale weyn waxaan u dhigan doonaa maalinta xil wareejinta ayaan la cabdilaahi CBA TV magaalada Burco kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.